shirweynaha wada tashiga beelweyn tahwi oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray qodobo muhiim ah baaqi ee talooyin ku wajahan madaxda dowladda iyo mucaaradka gogosha nabad ee bulshooyinka Soomaalida u dhiga beelweyn tahwi si ay uga raali galiyaan kana galimaan ugana tacsiyaan cid kasta oo wax ka tabanaysa oo ay muraadleedu qadaftay ama u gaftay waxaana ka soo qayb galay madaxda duubanka dhaqanka nabadoona mas'uuliyiin kala duwan culimaa-uddin aqoonyahan dhalinyaro haween iyo kooxda barbaarta gaashaaman wax garad iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay iyadoo diirada lagu saaray inta shirka uu socday meeqaamka gobolka Banaadir ujeedinta doorashooyinka iyo qaabeynta midnimada dalka waxaana la isu muujiyey farxad reereen la iskuna soo dhaweeyey gacmo furan mas-uuliyiinta madasha ka hadasha ayaa waxa ay magacyadooda ku kala hadlayeen beelaha digil marifle daarood dir beelaha banaadiriga iyo beelo kale oo soomaaliyeed gogoshaas oo soomaalidu ka sheegteen waxyaabo badan waxaa marka maanta hawada u joogaa inuu soomaali wixii aan u qaadmin ee hawada ka dhacay hawada ka raali geliyo hawada waa badan yahay wuxuu leeyahay qof miir qabta iyo qof miir la marka hawada miirka qabaa oo macquulka ah waxay ka tacsiyayaan wixii wax ka fakadeen cunno kumagaca ay ka tacsiyayaan hawada waxa waaye gogol waxa waaye gogol soomaaliyeed waxa waaye gogol qaran waaye hata dowladda halkaan ay joogtaa dad dowladda laga gacan haayo amba soomaalida laga gacan haayo oo jinni qaba ma ahayn iyadoo aan idin cadeynan rabaa intaas ay jiraan bay yihiin walaal soomaaliyeed ma qabno walaal dowlo ma qabno sidaan ahaa jirnoon ugu taqaanaan aan ku suganahay laakiin muraadley dad muraada leh haddii wax ka soo fakadaan waxaan idinna raali hadda waxaa ma akhyaarta ka hadli rabta iyo hawaya waa fadhiyaan soomaalinimo oo dareemayo dhammaantood inay nabadgelyada rabaan caasimadda midnimada soomaaliyeed walaaltinimo iyo iscafis iyo isisaanaxaad waxaan ka codsanayaa soomaaliya maanta waxaa anfacayo in la iscafiyo dalkana loo duceeyo ee faatixa jamaca aan dalka iyo dadka u marna marka koowaad faatixa allahuma salli calaa sayidina maxamed ilaahayna waxaan ka baryaynaa dad waxaa jira ducad u qaybsan oo ducay dooneen waan ka sii daynsanayaa ilaahay dalkan dowlad aan ku xasilno oon ku nagaano oon ku barwaaqoonno ilaahay na siiyo xasilooni caama allah na siiyo colaad maanta uma baahnin ilaahay colaad looma keena wiilasha dhallinyarada ah ee boroomada iyo tignikada inta banaanada la tegay la leeyahay gala dagaalka wallaahi billaahi tallaahi dagaalkaas idinaan fixi maayo anuu 91 arday iskuul dhigta ayaan ahaa aabbahay waa ku waayey waxbarashadaydiina waa ku waayey gurgi aan deganayna waa ku waayey wallaahan dagaal waxba laga faa'iideyn qofkii maanta dagaal idinku baraarujiyo ka diida oo ha ka yeelinina ninka dhallinyarada oo diid dagaalka war colaad ma diidna colaad ma doonayno soomaaliya imada 91 wixii dhacay oo qaladka ahaayna ku laabamayno biidnillaahi alkariim war ma isku raacna warkaas insha allahu ku laabamayno dowlad la'aan iyo qabyaalad iyo burbur iyo qurna waa soo aragna meeshayna dhigeen jufajufaan isu layna xaqiiqatan jufajufaan isu layna meel hoosay nala aaday qabyaalad dambe dooli mayno dowladnimaan doonaynaa insha allahu tacaala waxaan kaloo rabaa meeshaan horta markii odayaasha hawiye gogoshaan ay go'aansadeen waxaan nihi walaalaha soomaaliyeed miidiyaha miyaa u maraynaa cafiska mase qaar ayaan uga yeernaa waxaa la yidhi miidiyahana ha loo mariyo ilaa dadka meel la isuguma keeni karo wax garadkana ha loo yeero marka horta walaalihiina aan casumaadda ugu yeernay ee na soo ajiibay boqolkiiba boqol aan u mahadcelinayna insha allahu tacala garanaysa qof jeclaysanahay oo soomaaliyeed ma jiro annaguna kuwa aan jeclayn baa ka midnahay waana ka tacsiyeynina aniga 52 jiraa aabbahay suldaan jaamacseen cawaale cilmi 120 laba sano ku dhintay dadkii ugu dhandhawaa oo hadalaysa dhegaysan jiray baa ka mid ahaa meel soomaaliya lagu tiriyey oo lagu kala tiriyey iyoma sheegin aniguna goobjoog kaba ahayn
مرينا إني جرتوا مال صومالي لو تري فمن فين لو تري إني جرتوا مركا وروحها وفي سكاس وضعي واحد صومالي أكتهي يا واحد صومالي كورة أكتنا معه إذن كنفتي إنه أكتهي صومالي رأنا مرنا أردت أكمل نقطان ده كان نسيت حاجة حدين وش يعني واحد مية قبل يا واحد مية قبل صومالي نبي كتره صومالي نبي كتره مركا أنت أسمع منا أنت يلا قرتي أنت يلا شو تريد أو صار لا إن كم يرغمنا أصلا أو قادم هدي على يرهل إن أهلها عم دورتة واحد منا إنه وعد إنه بلا صارية بلو أنت هوي واس وستي وأنا سكور غبتها واحد دجال هلا يا واحد دجال بفكره يا واحد رديدة يا واحد مد صار إيه قرتي ترى هذا نجم جرا واحد مقولان في شركة لقصة صار ورمرتيات كان والمرتيات كي شنوينها بلاها هوية سيدا درادين وحان مركلة إذن ويديسانينا إنا دادريكينا نعم ماهيدان دولك لديهنا لوفرطان عنابو كمان ملايين كم حد نقينا كسوقيب قلكين بسم الله الرحمن الرحيم والمرتيات كا شركة ودتشيقا دقان بلوين تحوية تاريخ لبيه طبقة بشكل ناية سنة كالبادة كون كون يلباتنك كدير كل ما ازدبجوك وقضياشا دقنك اي بيلاها حوية اي كل حيان عاصمات دنك صوماليا اي مقالة مقدشو وقنا الرسان ايين حالات اوها تندل امريو وحي اسكرا عين فلنقين دير كدير كون وعقالتك بيلاها حوية iyaga oo dareensan waqtiga xasaasiga ee u dalku marayo iyo baahida loo qabo in loo bibo xasilooni waxay markala cadeynayaan in ay si buuxda u garab taagan yihiin dawladda Soomaaliyeed iyo hoggaankeeda labo odayaasha dhaqanka beelaha hawiye waxay suurna weynayaan go'aanka xukuumadda federaalka Soomaaliya كل آدم قبشاد الدورشا كل عدا وقت جيدا وحين ببادنا يانا دادالك اي دولة فدرالك يمدحوينها الدولة قبلتك قل مدو اي كبحيان لما انت تبشوين كجرا يبقوا ليفقلين يا ان ان لقدال وحكاستا او صورتا قلع سدا وضياشا لغنك بيلاها حوية وحين سهولة وين يان دلالك رئيس وزراء الجمهورية الفدرالية الصومالية حللت تبشرين كسياسيين إيه كل مدى أولاً باللاوي مشرحين أفر وضياش حوية وحي أقوبة قيان دمان لنعيادة تبشرة قبائل أي أقبلان قعنت أي أفد سيدولة كنا بيران حنان كدورشة دلقادنا أي موجيان شان odayaasha hawiye waxay cod dheer ku leeyihiin isla markaana ay codsanayaan in la dhameystiro dhismaha maqaamka gobolka Banaadir iyadoo odayaashuna ay diyaar u yihiin in ay dawladda kala shaqeeyaan dhismaha maqaamka magaalada Muqdisho leh odayaashu waxa ay si aad ah uga xun yihiin ugana bixinayaan raali gelin buuxda هذا الذي المناسب كأحين إعداد كمدة مقع بيشان وقفين بيلاها ولا لحينا أه إيه صومالية تضبو وضياشا دقن كبيلاها هوية وحا أي أقعدين يان بلشدة صومالية يدوني دبا إن عدة كلية كو حد لكرتا مقع دقن كحوية إن أيهين وضياشا دقن كأه إيه رسمي سيدي odayaasha dhaqanka beelaha hawiye waxa ay ku celinayaan in aanay gorgortan gali karin deganaanshiyaha dalka gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho cid kasta oo isku daydana aan laga aqbali doonin ugu dambeyn odayaasha dhaqanka beelaha hawiye waxay ugu baaqayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed midnimo isjacayl iyo walaaltinimo isla markaana gacanta midig lagu qabto hay'adaha urdinka ah ee dawladda heerarkeeda kala duwan mahadsanidiin odayaasha dhaqanka beelaha hawiye wa mahadsanidiin Muuse Maxamuud Jiiso Star TV Muqdisho.